والله او بالله او طلاه سيد عبد الله حسن يو احمد قري حسن برسنه والله او بالله او طلاه الصومالي سان اني كنت دنبينا سيد اوغيين والله ما يسن ودمتين ددك الصوماليد دلك الصوماليد حرمه ما انت لجو سعاده حدا كل الله يحرمه عيد ودبال دغدن وا اسكا تيك توك اني كدوبته الصومالي وحي ودبال دغيسه تدبات كحريته اي مالمها 26 جون يو 2 يوليو iyadoo dawladda federaalka ay kharash iyo waqti badan ku bixisay xuska xorriyadda maanta 63 sano kadib waxay muwaadiniin badan jawaab iska weydiinayaan nooca xorriyadda loo dabaaldegay iyo Soomaaliya maxarba mise waxa ay ku jirtaa xorriyad la'aan dhinac kasta ah si aan jawaab ugu helno su'aalahaasi waxaan warbixintan diirada ku saareynaa qodobada aasaaska oo ah xorriyadda iyo haddii ay xilligan haystaan dadka Soomaaliyeed dawladnimada Soomaaliya qaran kasta waxa uu ku taagan yahay awoodda dawladnimadiisa lagu qiyaasaa ciidamadiisa iyo sida dalkaasi uu gacanta ugu hayo amnigiisa iyo xuduudihiisa taas oo dawladda Soomaaliya ee hadda tirta ay qirsan tahay inaysan gacan ugu jirin maanta wali waxaan joognaa ciidamadeena wali dad kale lacagta noo siiyo qaarkood noloshooda qaarkeed dawladdu way bixisaa waxa dawladdu bixiso kuma filna waa la kaba dad kale noo kaba cashuur wiil kale iyo gabar kale oo dal kale ku nool oo waxayna la wadaagaan jirin oo diinna la wadaagin oo dadnimana la wadaagin oo qaarada aan ku nool dhacataa aan ku oolin oo bini aadamnimo wax la yiraahdo dad nool waaye human waa bini aadam waa nool yihiin daraadeed u soo bixiyay ayaa maxuu ahaa yaa lacagtaas ay ka timaada waxay dawladda Soomaaliya ku tiirsan tahay ciidamada admis oo ilaaliya madaxa sare ee dalka iyo xarumaha waaweyn ee dawladda oo ay ka mid tahay madaxtooyada iyo ilaha dhaqaalaha ee caasimadda qaranka aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka yimid ee deganahay madaxtooyada in ay gabar afrikaana oo miskiina oo muslimahayn oo salaad iyo diin ilaahay aan shaqo ku lahayn inay i waardiyeyso oo in Soomaali iyo wardiisu waxa loo qanacay karmaa ciidamada Soomaaliya ee dhismaya waxay qayb ka mid ah mushaarkooda bixiya dalal shisheeye uma dhawaa xaalad ay mustaqbalka dhow isku tashan karaan iyadoo dhexda looga jiro dagaalka Al-Shabaab saacada la joogo aniga ma qabo mana arko dal xor ah iyo dad xor ah sababta ku sheega dalku markuu waa sovereignty la leeyahay waxa la fiiriyaa xuduudidiisa xuduudiisa ma amni ba dalka xuduudkiisa ma iska soo gali kara wixii doona ma laga sameyn kara dalka xuduudiisa ciidamo ilaaliye ma laha oo interest dalka wax ilaaliye ma laha salaaca kugu filan bari dhaweed ba shabaab waxay weerareen Ethiopia xuduud waxay kaga wareegeen xuduuda Soomaali galbeed ay ka gudbeen weerar yar ay geysteen intaas oo kun oo askari ah ayaa soo gashay Ethiopian ah dolo ay soo gashay airborne dolo ay qabsatay meel kasta ay qabsatay dawladda Soomaaliya waa joogtaa ku meel gaar ma wasiir arrimaha dibadeed wasiir gaashaan dhig iyo talay ciidan oo ka hadlay ma jirin kan wali dolo ay joogaan ma awood ma jiro shaqsi siyaasi muwaadin madax ka hadli karto ciidan wadan kale ka soo ruqaansaday dalka soo galay taas maxay marka dadka Soomaaliyeed shacabka iyo dadka siyaasiinta iyo aqoonyahanada maxay tusaysaa dalka inuu san xor ahayn xurriyadda siyaasadda arinaca siyaasadda Soomaaliya waxay muddo dheer u nuglayd fargelin uga imaanaysay dalalka dibadda siiba Mareykanka dowladaha khaliijka carabta iyo dalalka dariska oo si toos ugu milmay xaaladda Soomaaliya iyagoo xiriir toos la sameystay maamul goboleedyada ee qalfoofka sare baynu waxaanu ka nahay xor laakiin gudaha xor kama nahay waxaan ku sababaynayaa shakhsiba Allah ka dhigo ama dalba Allah ka dhigo markuu qofku wax walba ay isdaboolaan bay xor yihiin markaad caloosha ka xorowdo ayaad caqliga xor ka noqotaa marka maadaama aynu amni ahaan ciidan u baahanahay dhaqaale ahaan aynu u baahanahay awoodeen wax badan burbursan yihiin madaxdeena iyagu ishayaan anay arag caalamka kale iyo dowladaha kale ee dariska ah inay la tartamaan anay arag iyagu isku mashquulsan yihiin heer maamul goboleed iyo heer federaal marka aad eegto meesha la rabay inay dalkan iyo dadkan jahayaan oo maxaa dalkan iyo dadkan u danahay ay ka fikiraan
ayay siyaasadood wax noqotay inay isku mashquulaan. Maaha kuwa jooga, waa kuwa hore tagay, kuwa soo socda, kuwa hadda jooga. Itijaah guud oo hore u socda male. Taasana u soo ah. Xurriyadda dhaqaalaha. Marka la eego dakhliga dawladda Soomaaliya gudaha ka soo gala waa mid aad u yar, waxaana miisaaniyadda dawladda ilaa 700% bixiya dalal iyo hay'ado caalami ah. taas oo ay ku jiraan mushaaraadka madaxda dawladda iyo mashruucyada horumarinta dalka. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi Sayid Cabdulla Xasan iyo Axmed Gurey iyo Xasan Sheekh ii sheegay Xasan Barsane. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi Soomaali saan inay ku dambeynaysaa ay ogihiin. Wallaahi ma isna u dhimateen oo billaahi ma u dhimateen wallaahi. Sababtoo ah waxa jirto dad waxa na maamulo oo hor dhigno ah aan danta shacabka iyo dalka aan ka fikireyn marnaba. Dad waxa anaga na horkac noo ah oo maxaan ku yiraahdaa hoggaan noo ah aanan ka fikireynin maatida ka dambeysa iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo jiilka soo kaca generation-kan halkii ku dambeyn doonaan aan ka fikireyn. Gumeysiga Soomaaliya haysto waa qof kasta, dowlad kasta oo Soomaaliya dana khaasa kale ayaa gumeysi ku haysto. Sababtoo ah hadii ciidanka lagu soo tababarayo oo lagu biilayo oo maxaan ku yiraahdaa miisaaniyadda sanad kasta la kabaayo maxaa diiday in micnaha oo aqli ahaan lagu haysanayo maxaa diiday. Waxaa lagu xiroobi karaa madaxda Soomaaliyeed, indheergaradka Soomaaliyeed, dadka maxaan ku yiraahdaa hordhigga noo ah inay noqdaan dad wadaniyiida, inaysan noqon dad xaaraan quutiyaal, inay noqon dad jeebkooda ka fikiraya kaliya, inaysan noqon waa inay noqdaan dad shacabkooda u tura inay noqdaan. Haddaba markaad ogaato in Soomaaliya aysan gaarin halbeegyada lagu cabiri lahaa qaran iyo dowlad madax bannaan, ma haboon tahay inay sheegato madax bannaani magac ahaan u jirta oo kharash iyo waqti badan ay ku bixiso munaasabada loogu dabaaldegayo? Xurriyaddu waa laba, mid qubmoos ah iyo mid xaqiiqe ah. Talowteennu waa middee calaamada su'aal interland dhahibisani kama jawaabin. Dadkii 100 qof ah ku dhow oo ka soo jawaabay waxay intooda badan isku waafaqeen qubmoos inay ahayd xurriyaddu oo ina xaqiiqo ahayn. maxay dadku caqli beelin way garanayaan, ma ogtahay wax xaqiiqay waxna xaqiiqay waa la kala garanayaa.